Hoteelka Reis ee magaalada Boorama xalay waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay mas'uuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiyo ku soo dhaweynayeen xubno ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Bakii iyo Boorama oo ay horkacayaan meeyarada degmooyinkaasi oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee kulmiye. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga xaakimka kulmiye, haween, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga talada haya ee kulmiye. Waa farxad weyn oo ah maanta xisbiga kulmiye ee cadaaladda iyo horumarka in ay ku soo biireen xildhibaano culus oo ka soo baxay golihii deegaanka ee degmooyinka Boorama iyo Bakii. Waxa uu taasi markhaati u tahay guulaha isdaba joog ee xisbiga kulmiye uu ka soo hooyey gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Salem. Xisbigu waa xisbi miisaan leh, waa xisbi soo taliyay, waa xisbi soo shaqeeyay. Waxaan u sheegaynaa kulli caawa waxa iska leh ragga miisaan kale ee labada degmo ka soo galay xisbigeena ku soo biiray. Waxaan idin leenahay gacmo furan, waxaan idin leenahay nala shaqeeya, waxaan idin leenahay miisaankaad leedihiin baan hamigay nagu haynaa. Waxayna tiray ka hadhay gobolka Awdal ee maxaan ku dhahayaan Badney ku soo biiray xisbiga horumarka iyo cadaaladda. Xildhibaan kasta oo golaha deegaanka ka tirsan oo caawa ku soo biiray wuxuu wataa 2,000 cod ama 3,000 cod ayuu wataa. Taasina waa guulis weyn kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin guddoomiye ku soo dhawow degmada Boorama. Dee Muuse meel walba looga yimin, laakiin bille xero inoo qaadin weyne farsamadii aynu dadka isugu hayn lahayn baa maanta naga dhimane. Dad kulmiye dibadaha ka raadsada ma yaallo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, meerka degmada Bakii Maxamed Caateeye iyo qaar ka mid a xildhibaanada ku soo biiray xisbi xaakimka kulmiye ee ka socday degmooyinka Bakii iyo Boorama. Waxaana ay Xuseen, waxaanan halka ka ballan qaadaynaa haddii aan nahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka inaan noqono garbayaasha aad ku duushay. Taasi waa ballanqaadkayga koowaad. Annaga oo isku xiran weliba degmooyinka, ummadna seeska ayay ka soo dhisantaa mid dowlad. Golayaasha deegaanka sidaad u hanatay ayaa keenaysa inay guushaadu sii muuqato. Waxaa ka soo baxay ururkii la odhan jiray ururka ummadda ee gaboosta ka soo baxaanu markii doorashadu ay dhacsanayd baan anushikiraa qabtay. Waxaan ku biiray xisba kulmiye lix qodob oonan ku qaatay baan maalintaas sheegay oon ku raacay mabdiiya manu raacan lacagna kuma raacin qabiilna kuma raacin baahay inaan xubin kulmiyaa oo adag noqdo sidaan ummadda u ahaa. Waan nigu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, waan ugu mahadnaqayaa iyo xildhibaanada hadal badan hanu bucsho. Waxaan anagu aaminsanahay ama taageersanahay fikirka kulmiya ku shaqeynaya. Xisbiga kulmiye waanu aragtideedan ku taageernay. Taamal iskaga soo dhaafo Muuse Biixina. Waxaan leeyahay Muuse bari gacanta usoo taagay oo Cabdiraxmaan yaa ugu horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim ciyaalna gacanta usoo taagay, Awdal daayir reyaalka imbuu gacanta usoo taagay, xukuumadda imika joogta Axmed Maxamed Siiraay buu gacanta usoo taagay. Waa baasha maanta cidba kamala kuleenana waa dar yaa wallahi xaqna waa kuleenahay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdi Casiis Maxamed Soomaale, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo teknolojiyadda ee Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdillaahi Obsiye. Waxaana gebi ahaantoodba soo dhaweeyeen xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga xaakimka kulmiye. Waxaan ku aamini karaynaa maanta qaranka waa nin adag oo go'aan leh oo Muuse Biixi Cabdilleyna ku aamini karaynaa. Aad baan u amarsanay xildhibaanada hadda la shaaciyey, isku shaaciyey inay waxaa taageeradooda u muujiyeen oo ay ka mid noqdeen xisbiga xisbiga xaakimka xisbiga kulmiye. Aad baan usoo dhaweynayaa waxa iga dardaaran oo taageerayaasha kulmiye iyo taageerayaasha kale axsaabta kalaba xisbiga wadada iyo xisbiga cidba waxay noo badanaa ciyaal wanaagsan
waan ku wada shaqayn doonaa ama waxaad ku qanacdeen himilada iyo hiigsiga xisbiga kulmiye. Taasi waad aragteen isbeddelka ka dhashay intii uu kulmiye dalka gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbil xaakimka mudane muuse biixi cabd, waxaana uu ka dhawaajiyey abaal weyn buu kulmiye idinhayaya shacabkii dhowa. Xoojinta asoo xoojiseen ee cududa ula timaadeen ee caqliga ula timaadeen aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa soo dhawaada. Waxaan si rasmi ah halkan uga sheegayaa inay caawa saacadda laga bilaabo xubnahaasi dhammaantood ka mid yihiin xubnaha xisbiga kulmiye ee siyaasiyiinta ee gobollada awr. Waxaa kaloo ku dalaya caawa war ahaan in maanta magaalada Berbera xaflad weyn lagu qabtay oo Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaashiisa oo kumaan kun ah maanta kowdii iyo barkii iclaamiyeen inay dhammaantood ku soo digarabteen oo ku soo wareegeen xisbiga kulmiye. Macalin Cabdillaahi Darshid, Kalsan TV, magaalada Buurama.